munaasibadan oo habeenimadii xalay ahayd ka dhacday hotelka green blas ee magaalada hargeysa ayaa waxaa lagu xuseeyey sanad guuradii tubnaad ee kasoo wareegtay maalintii la asaasay shirkada daabaxada boodharka iyo buugaagta ee sagaljed ugu horeyntii munaasibadaasi oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyyaasha saddexda xisbiqaran ee somalilan ganacsato dhalinyaro aqoon-yahan iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha shirkada sagljet ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha shirkada sagaljet oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwana ay shirkadu soo martay isagoo arimahaas ka hadlayana waxa adaladiisi kamid ahaa marka toban sano aad jirto amauubisneska jiro waxaalaihabsnkaswgaajur waxa u weyneenu isleenahay waa qabateen waxa uu noqonayaa inu caawa ku faani karnaa inaanu samaynay shaqo abuur marka shirkaddii aanu toban sanno ka hor bilownay ee aanu ku bilownay shaqaalaha kooban ee aanu ku bilownay tiro ka yar toban qof maanta waxa laahay mahaddiiya in ay ka shaqeeyaan shaqaale ka badan ama u dhow laba boqol oo shaqaale ah oo ka kala وككالا سعودة قبل لدى السومالي لانو سيدا وكالا وحى مناسبة دا سكاعد لاي قناع سطو اي كم ده هاي انماريه شركة تلا تالا سوم عبد الرشيد محمد ايد وسيرك وسارد دا قناع سيدا السومالي لاني قناع سطو كالا يقنا وحى هذي ودي كم ده ها قلوه كولا كانو وكالي وحى قلوه يناه هدفيه دا كم ده الا ابو رشقو والله ابو رو جائر تأييد الهيرا دا انشق الله ابو

gebagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee somalilan dor cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cir injineer faysal cali waraabe iyo muse biixi cabdi oo iyaguna ku amaanay sagalja doorka muhiimka ay kaga jirto ganacsiga iyo daabacaada borderka ee somalilan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan jeclaynaaan weliba gaar u hambalyeeyo gudoomiyaha shirkada ama maamulaha shirkada guud

waxaan moodayay inay tahay meheradani meherad hal qofeh markuu yidhi waxaan nahay shirkad baan leenahay oo xeer baan leenahay waynugu yariyo innaga wwadaahaanshaha ijed ayaa ka mid a sharaaiga ugu waaweyn ee soomaliland ku yaala islamarkaasina ku caanbaxay daabacadda boodrharka noocyadooda kala duwan sidoo kalena sameeya buugaagta iyo soo saarista waxyaabaha lamid ah ee la daabaco